maanta arbaca ah ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo dowladda ay si midaysan u qaadaysay sanadkan kaasi oo socday muddo 5 maalmood ah ardaydan ee gadaashayda ka muuqato waa qaar ka mid ah ee ardayda imtixaanka galaysay sanadkan ee dabcan waxay ku faraxsan yihiin inay dhameeyeen heerka waxbarashada ee dugsiga sare wajiyadooda ayaana laga dheehanayay inay yihiin kuwa aad u faraxsan waa safar dheer oo 12 sano ah daruufta qofba si ayay u soo martay haddasa waxay cagta dhigeen halkii hamigoodu ku jiray waa ardayda sanadkan galay imtixaanka 12-aad ee dugsiyada sare ee dalka qofba si ayuu ugu fikirayay in maanta kale uu gaaro balse waxay ka wada midaysan yihiin in rajadu ay guul tahay farxad reyn iyo marxabeyn ayaa ka muuqata dhammaan kooxaha qalin jibinaya mar waa farxad oo waqti dheer ay sugayeen si kale waa murugo waa bah 12 sano isla soo fadhiday oo kala tagaysa waa hubaal inay isku xiisi doonaan waxaan booqanay qaybo ka mid ah goobaha imtixaanka lagu galay isla markiiba waxay indhahaagu qabanayaan dhalinyaro muddo soo wada waxbartay oo faraxsan misena aan jeclayn kala taga haddaba waxaan u kuurgalaynaa maxaa xiga safarkii 12-ka sano ahaa ee iskuulka maanta wallaahi maalin waa maalin oo aad iyo aad u fiican waaye waayo waxaan oo dhammaaday imtixaankii dugsi sare waxbarashada soo bareen 12 sano ayaanu maanta gabagaba ah marka maasha allah maanta dareenkay waa dareen aad iyo aad u wanaagsan waana faraxsanahay marka waxaa u rajeynaya ardayda imtixaanka qaatay ee dugsi sare ee dhammaan dalka soomaaliya inay natiijo fiican ilaahay siiyo imtixaankan ilaahay u fudeeyo oo waalidkoodana ka farxiyaan wallaahi hadda waxay u qorsheysteen inaad barto caafimaad waayo dalkii ayay baahan inaad dadkii wax u taro waayo dalkii wax ku ahay waxa ahay arday wax barto waxa wax u barnaa waxa ahay dadkii inaad caawiyo marka hadda waxay qorsheysteen inaad caafimaad soo barto maanta ku faraxsanahay 12 sano waxbarashaan soo wadnay inuu maanta ii soo dhammaado waxaan kaloo guul u rajeynayaa saaxiibadii aan 12 sano waxbarasho wadaaga ahayn noloshu ma dhammaato waxaa noo bilowday waa mataqaanaa mas-uuliyad cusub waxaan rajeynayaa waxbarashada halkaa inaan kasii aanbanqaadno dhammaan ardayda soomaaliyeed oo maanta imtixaanku ku dhammaadeen waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo iyo baraaro wallaahi waa dareen xanuun badan waayo arday 12 sano ah wax isla soo baranaysa yaraan ilaa haddeer oo maanta kala tegaysaa ma kala dhammaanno keliya waxaan aadanaa waxbarasho nin walba meel u aadayaa walaalaha iyo saaxiibaday waxaan u rajeynayaa kulanti dambe wax xiiso leh waxaana u rajeynayaa dhammaantood guul insha allah insha allah waxyaalo badan aan rajeynayaa inaan waxbartaan rabaa dalkaygu ay baahnay arday waxbartaan ahay inaan aqoontii aniga lay baray hadhow waxaan rabaa dadkaygu u adeego wax ku taro insha allah noloshana hami weynaan ka leh waxaa mahad iska leh allah subxaanahu watacaala magacaygu waxaa cusmaan sayid waxaa aad ugu faraxsanaa maanta waa maalinta aan wada sugayna qaasatan haddaana ardayda soomaaliyeed waxaan halkan mahad ballaaran u jeedinayaa ugu horeyn allah subxaanahu watacaala mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka macalimiinta waxaa leeyahay maantoo kale maalla wada sugayna waaye insha allah waxaa sugaynaa guusheena waynu soo dhowdahay waanu wada rajaynaynaa inaad guulaysano magacayga horta waa furtuun ismaaciil maxamed dareenkayga haddaan ka hadlo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay sababtoo ah imtixaankii oo dowladda aad inoogu soo fudeysay iyo macalimiinteena noogu soo dadaashay insha allah waxaan rajaynayaa inaan noqdo maxaa la dhahay macalin sida ani aan jeclahay laakiin hobigeyga oo familkeyga ila jecel yihiin waxay tahay inaan noqdo doktoreyso oo ka howlgasha qaybta caruurta wallaahi imtixaanka qof oo ka dooda maanta dhahaya ma jirto wuu adag yahay waayo qofkii wax soo akhri wuu u fudaanaya aad ayuu u fudaan waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeygii dhammaan macalimiinta oo waxay soo bartay dareenkeyga maaha mid lasoo qiyaasi karo aad ayaan u faraxsanaa waayo 12 sano waxaan soo dadaalayaa maanta u egtaa inaan guusheeda gaaray alxamdulillah waa ku faraxsanahay waxaan jeclaa inaan noqdo dhaqtarad oo madisin inaan barto aniga oo hadda oo dareemkayga ka hadlaya oo ah oona ah hooyo soomaaliyeed oo haysato 2 caruur waana ku faraxsanahay inaan ka noqdo exaamka ee sanadkan inaan ka mid noqdo exaamka 2022 waxaan rajaynayaa inaan guul gaaro insha allah wallaahi bilaa taasina waa farxad inkastoo aan isla joogin in muddo oo 12 sano ah haddana aan nabad ku kala tagnay maasha allah asxaabteyda in badan oo xiisi doonaan meel walba ay joogaan waxaan rajaynayaa inaan barto medicine insha allah wallaahi horta maanta dareenkayga lama soo koobi karo shucuurteyda farxadda iga muuqata marna waa murug marna waa farxad marka farxadda waxay tahay waa anigoo 12 sano waalidkeena iyo waxay juhdi iyo dadaalka nagu soo bixinayeen inaan ka mara dhilano
aan kamera dhalino murdanka murugtana wax waa inta 12 sano aan asxaab soo soconay ayagana aan kala tageyno marka insha Allah waxa rajeynaya wax walba inay farxad noo dhamaadaan kadib istaaga baska ee halka hamigoodu ahaa waxay ka dhor sugayaan natiijada ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saarto rajo weyn ayay qabaan oo sanadkan kaga duwan sanadihii hore waxaa hoos loo dhigay buundada lagu baasayo taasoo si farxad gelisay ardayda sanadkan dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland iyo Somaliland ayaa si wada jir ah looga soo gabagabeynaya imtixaanka midaysan oo ay dawladda qaadaysay jaamacadaha dalka oo aan tiro yareyn ayaa isu garbinaya sidii ay mid waliba u soo jiidan lahayd 35,000 ee arday ee maanta qalin bedelatay Safiye Ismaan Abdulle Shabeelle TV Muqdisho Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha